إن شاء الله هديك إن شاء الله. وحير أنا وحير وحير أنا بينا شاكا شاكا دكورة أو كسوقر فيسبوك أربينا عادي وكشاكا يوم هاي مرحبا إسلا إسلا إني منكي صاحب بديها يا وحيقوا عسومين ملكني سدا شاكا دو حالا شاكا دي أنيقي يكني سدا الله شاكا دا دكورة فيسبوك سوقر مكو سوقك قابنا يا مرحبا وحيقوا عسومين كني سدا ومركب ogihiin oo markaan wada hadleyno anaga wada joogno group yar aanahay ay afar qof iyo aniga shan qof amal ahayn marka su'aalaha weydiya way ogihiin marka waxay ugu dhahanay oo kanisadeen imow kanisadeen imow kanisadoodana waa meel yar kanisadro kooban waaye oo aan niman iska waxa waaye xoga xaq jir ah oo adag een marka maxay Soomaali ma ama ajnabi maya may Soomaali ma Soomaali ma Swedish waa Swedish okay ajnabi waa gartay haye waa gartay een markii laba kamid aan soo shaqeyna een laba kale tan waa ayaga ay baray een habeenka jimcada guri ay leeyna meesha san taga meesha san hoga kula doodooda su'aalaha ku weydiya marka waxay dhayn kanisadeen imow marka su'aalihii waa badis aadiga kanisada iska imow iska dhageyso waxaan waana meeshii fadhiisiyana aan islaam amal anaa waxaan dhahay ma fadhiisanay ay waa fadhiisana marka fadhiga markuu dhamaado fartan taaga ninka idin ah ma taqaana brastiga su'aalaha weydiina dadka hortooda maya den maya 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 ma smeen kartaas ma loo ogola way handa ma aan dambe taa waxay dhahayn oo hadda su'aal soo marbin haa nina mareekanka imaanayo oo machinery ah haye oo english ku hadla een waxa la dhahaa mataqaana muxuu magaciisa sakrayas ma aan asalkiis hindi waa adinina waa leeqaan waa tv dig soo hadla een noo imow asaga su'aalaha weydiin ninkana nin ah oo qatar ah asaga su'aalaha weydiin بس واتجي ماشي وان فلست إنك وحكاد لا يمركا سدو إلهي أنتو أسود دكتي ونن النقضي ودرت النقض أنت فلست إنك وحكاد لا يمركا سدو إلهي أنتو أسود دكتي ونن النقضي ودرت النقض أنت إلهي أسود دكتي واقف نن النقضي درت النقض أنت مركا إن تعسو كاد لا wuxuu ka dhigay ma taqaanaa wuxuu hadlay hal saacadan amal xilliga su'aalaha markii la soo gaaro wuxuu dhaawaa ka xumaa su'aalaha malee hadda diyaar ma wihi in magaalo kale oo fog oo Stockholm ku taala yaa liiga sugayaa kanisid kale isugeysa marka meesha aadaya wuxuu dhahay meesha san tagaya in raaliga hada nin su'aalka baqana ma asaga nin waxa wani caan ah waa tv uu ku jira baalka nin su'aalka baqana ma aha laakiin siisa uu dadagsanaaba Okay, handa way handa bis. Waska fadhiisay markaa markii kadib waxay samaxay qaba waxa la lahaayay ma taqaana in group aan loo fadhiistay in qaxwo iyo buskud iyo wax sasaal iska cunayay ma fahantay. Marka aniga waa ishaan fiiri labadii aan midkan saaxiibey ahayn mid kamida boos uu fadhiyo miis uu fadhiyo oo dhalinyaro u badan yihiin yaa soo aqbalay. Ay bis waxba ugu soo dhacay markaa waxaan lahay dadkaaneti dadkii laga celcelinayo waay markaad dhahay aan su'aal aan weydiiyo oo kanisadaan taga maya ma tagay dadkii li dhahay waan dhahay marka waxaan lahay inaad kaar inaad dhishido nimkan message waxaan ka diray message aan u diray wiil aan lahay soo waxaan ku dhahay oo soo wacay oo ku soo qabtaan dhahay sida qof naxay camal aan maaragtay inta istaagayaan waad camal aan dhahay waa istaagno maxaa bis taleefan kan dami saada nabad aan ku dhawil ku walaalkii aba iska dami wuxuu dhan maxaa dhacay kaas waxa ku dhahay inuu markaas Obama wuxuu ka ahaa madaxweyne ka ahaa Mareykanka waxaan dhahay ninkii Obama ahaa yaa wuxuu qabtay breaking news wiil ku walaalkii ay sheegay hadanahay breaking news uu qabtay wuxuu dhahay madaxweynnimada waddanka Mareykanka iyo ninka adduunka ugu powerka weyn waa iska casilay waxaan noqday waxaan rabaa inaan white house ka guriga xaqo masquulaha dhaqo ee sariiraha guglo hagu soo booda waa crazy atay ugu dheen mid aan ugu dha crazy taa waxa ma suuroobaysan waxa wax fiican loo sheegay waxba markaas aan ku dhamaa aaminaysan miyaha waxaan lahay aaminaan dhahay saas Obama had break news waxaan u dhahay tv ga laga soo daay ila adduulalna isoo wacay sheegay good waxaan dhageysta markaa suk ku soo celi maragtay midan waxaan dhahay Obama he Obama wuxuu dhahan dhahay waxaan iska casilay anigoo ah Barack Obama
waxaan iska casilay inaan sii ahaado madaxweynaha dalka Mareykanka ee ninka adduunka ugu quwada weyn. Mareykanka madaxweynada waxay dhahay ninka adduunka ugu quwada weyn waa Mugti. Sax. Inaan iska casilo oo aan noqdo shaqaalaha White House-ka yaan doortay. Waa jagadi waa ka tagay. Waxaan rabaa inaan sariiraha googoglo White House-ka, musqulaha dhaqo, dhulka tirtiro. Waa gartay. Iyo lugaha cagaha maartay. Ma dhulka tirtir. Marka waxay dhaheen horta ciyaalkii dhalinyaradii raa meesha fadhiyeen way aamuseen horta way yaaba ninka muwaalin yahay dhaheen. Ninka aan yaqaanana inta badan waan kaftanaa kaftan u qaatay. Marka wuxuu dhahay waniyahu waa kaftamaysaa naga dhaafaxasid. Wax lagu kaftan maahe. Markaas waxaan ku dhahay dhegaysmida uu sheegaya. Dhalinyaradii aan ku jeesto waxaan dhahay ma aaminaysaan aan u dhahay saas dhaho. Maya dhaheen. Markaas waxaan dhahay dhegaysta marka ninkii saaxiibaana waaba ka jeesta dhalinyarada u jeesta waxaan dhahay dhegaysta. Maanta nin baa wuxuu idin dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka soo tagay awooddiisii quwaddiisii waxaan ku dhahay barakadiisii intuu ka soo tagay iyo wuxuu noqday nin cunto cuna musqusha gala saxarooda markaasaa maanta dhan waxaa ku heyseen halleluuya halleluuya oo Mareykan ah nin madow oo Mareykan ahaan dhahay haddaan idin dhaho wuxuu ka soo madaxnimada iska dhaafay sariir uu googlaya waa diideen aan dhahay see ku dhici kartaa kii odayaal oday meesha dhinaca geeska fadhiya wuxuu dhahay is this guy is a Muslim kii saaxiibaana wuxuu dhahay yeah, is my friend markaasuu dhahay you are not welcome here ugu dhahay kii odaygii you are not welcome here oo dambigaagu galay caqliga uu shaqeeyey oo ma aragtay ma kan aqal wadinu shaqeeyaa wax lagu leeyo arnot welcome ma ninki odayga ahaa dhalinyarada se madax ay ugu ruxeyso waxaan ku dhahay ilaahay baraku leeyahay ku dhahay ilaahay qudus waay inuu qudus nimadiis ka soo tago nin noqdo oo musqul intuu galo oo saxarooda oo cunto cuno waxaan ku dhahay se ku dhici kartaa oo hadana la karbaasho oo la karbaasho oo la dilo waliba oo la dilo oo istilaab la wiilashi markay dhalinyarada dhalinyaradii yaraa madaxay ruxeen waxay dhaheen logic way odayga marka oday intaas ku carooday wuxuu dhahay ninkan fidnuu meesha keenay bis markii dambeeto waxaan anigu waxaan ku dhahay I know I'm not welcome here waa sii socdaa nabaday babay waa kasoo tegay wiilka kuwaas naqaanay ayaga daba imaaday bis waxay ugu dhaheen neo odaygan wuxuu dhahay ka raali noqo laakiin qalad waa waxaa sameysay waxaan ku dhahay qalad ma ahan dhahay neo maanta dhan ninaan dhegaysanay maanta dhan aan dhahay oon dhahay ilaahay baa intuu soo degtay nin noqday ya maanta dhan dhegeysanaya hal su-aal kalina waa weydiin waayan ku dhahay uu baxay ninkii marka waxaan u dhahay inaan dhalinyaradan u sheego wuxuu kaa wuxuu idiin sheegay inay qalad tahay intaas ay iga ahayd marka insha allahu tacaala yacni hadda fiiri sababta isaga usoo degay waxay leeyihiin aadam calayhi salaam ayaa dembi galay wuxuu cunay geedkii oo maaragtay oo laga manacay oo loo diiri ayuu cunay qalad buu galay wuxuu u imaaday oo dhulka u soo degay waxaa la yiri qaladkaas buu rabay maaragtay inuu saxo sax fiiriya tayib sax macnaha wax weyn ilaahaygaas awood ma laha miya inuu maaragtay qof oo maaragtay hadduu dambigalo inuu u dambi dhaafo awooddaas ma laha miya allah tabaaraka wa tacaala waa ghafuur raxiim weyan haddaa maanta dambi gishid ma asaga wax ka dhimaayo abadan dembigaas adiga maratay kuu soo noqonaya weyaan wax allah tabaaraka wa tacaala maratay oo u dhimaayo ma laha waxa weyaan allah tabaaraka wa tacaala haddaad tooba keentid oo ilaahay u soo laabatid oo jidkii saxda maratay ku soo laabatid wuxuu ilaahay maratay kuu dambi dhaafaya laakiin wuxuu leeyahay iika maya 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 buugooda yaxasqiil exactly saasuu leeyahay sa hadda dhinta ku hadlaysay haddaad ilaahay u soo noqotid oo aad dambi dhaafoodisid waa lagu cafinayaa laakiin ayaga waxay ku leeyihiin siduu ilaahay ku cafinaya caadil maaha ku leeyihin ilaahay hadduu ku cafiyo caadil maaha waa in dhiig waa in la arkaa yaa dhiig laga keenay ilaahay dadka ma cafiyo ilaa uu asaga boolos waxaan qorshahan boolosaa degay boolosaa dadkan maskaxda uga cayaaray wuxuu ku leeyihin ilaahay dembi ma dhaafaya muxuu samey waaye asaga intuu soo degtay isdilay dhiiggiisaa dadka lagu dhaafaya markaas hadda rabaa annaga muslimiin ah oo allah subxaanahu wa tacaala xaq ku caabudna
oo dambi dhaaf Allah subhanahu wa ta'ala weydiisana inay hadan dhahan idinka qaldan wa ina aamintaan inuu ilaahaas dhintay oo ilaahaas duu dhintay adduunka maamulo intu ma taqaanaa oo meedka ilaa saddex maalmo meed ahaayeen leeyeen sax marka aqeedadooda dhan isku qasan taw waxay leeyeen asaga wax weyn ilaahigi wuxuu soo diray wiilkiisi buu soo diray wiilkiisi buu dilay sida maarta buugooda ku qoran wiilkiisu dilay raxmad la'aan buu ku dilay hadda tusaale ahaan hadda soo qaadanaya maaragtay soomaalida hadda u macneyneyno waxaan leenahay qofba maaragtay wuxuu leeyahay masnac ama factory ama maaragtay meel oo maaragtay warshad oo maaragtay wax lagu sameeyo buskud lagu sameeyo warshadaas waxaa ka shaqeeya shaqaalaha ka shaqeeyaan maaragtay warshadaasi markaasa waxay dhacday shaqaalaha hal ka mid ah ayaa wuxuu galay maaragtay qalad buu galay markaasa waxaa la gaarsiiyey kii oo warshadda iska lahaa ee la gaarsiiyey waxaa la yiri hebelow oo maaragtay hebelow la yiraahdo ayaa wuxuu galay qalad buu galay markaasuu dadkii shaqaalihii meesha ka shaqeynayaan buu isku keenay kulligoodii dhammaantoodu isku keenay wuxuu yiri kaaliya bal kaaliya maaragtay waxa weyn waa meeting wuu isku keenay markuu isku keenay waxaa la yiri ninkaas wuxuu galay qalad buu galay wuxuu yiri okay ninkaas qalad buu galay hadda qaladkiisii anaa saxayo waayo la yiri haye maxaa ku saxaysaa la yiri wuxuu yiri bal maaragtay isuga buu yiri gurigiisu aaday cunugiisi yar ayuu soo kaxeeyey wuxuu keenay maaragtay warshadii uu keenay wuxuu yiri ninkaas u jeediin ayaa maaragtay qalad galay dembi galay dembigiisi yani uu dhaafo maaragtay qaladkiisi oo u saxo waxaa qasab igu ah inaa wiilkeeyi goor ya inaa wiilkeeyi galo oo maaragtay dilo ayaa maaragtay waxaa ku saxayaa ninkaas qaladkiisi sidaas bay rabaan kristianka inay maaragtay naga dhaadhiciyaan fikraddan ayay rabaan maaragtay inay naga dhaadhiciyaan qof baa maaragtay dembi galay ilaahay baa wiilkiisu imaaday wuxuu dilay maaragtay wiilkiisu dilay sidaasaa maaragtay yani rabaan maaragtay inay maaragtay haddaa soomaaliya hadda waxaa kasii daran waxaa kasii daran kulleyin waxay aaminsan waxa la yidhi trinity